arkata san jaaliyada Soomaaliyeed kana soo jeeda magaalada Wasiil ee koonfurta gobolka Midga ku nool magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 13,000 ku wareejiyay gudiga difaaca iyo dowxirinta koonfurta gobolka Midga ee bartamaha dalka. Jaaliyada ku nool magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa deeq lacageed ay ku wareejiyeen gudiga difaaca iyo dowxirinta koonfurta gobolka Midga waxay ugu tala galeen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka daraawishta galmudug iyo kuwa deegaanka ee nafsad u horay difaaca dalka dagaalkana kula jira milishada arxanka daranyaal shabaab. Gudoomiyaha gudiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Midow Sheikh Cabdimanaan Sheikh Maxamed Cismaan way weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda degmada Wasiil Sheikh Cabdullaahi Macalla Cali Xayle iyo gudoomiyaha degmada Cali Xasan Guuleed ayaa wadajir ugu mahadceliyey jaaliyadda u taagan taageerada ciidamada dagaalka kula jira milishada arxanka daranyaal shabaab kuwaasoo maalmihii la soo dhaafay howlgalo isdaba jooga reegaxasada ka dhana ka waday deegaanada koonfureed ee gobolka. Jaaliyadda beesha Sacaad ee Birmingham ee dalka Ingiriiska maalmo ka hor noogu deeqday lacag $13,000 oo ciidanka la dagaal dib u xoreynta khawaarijta ay ku dhiirigelinayaan ugu tala galeen. waxaan aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa dhammaan jaaliyadda reer Sacaad Birmingham oo ay hogaaminahayaan gudoomiye Xasan Cumar Cabdulle, xoghaye Suldaan Cabdinuur Maxamed Soofe iyo madaxa isku xirka jaaliyadda Sacaad Birmingham Caqil Faysal Muuse Jaamac iyo dhammaan jaaliyadda haweenka, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan intii lacagtaa bixisay iyo intii soo abaabushay, intii ka shaqaysay, dhammaantood aan u mahadcelinaynaa. Ma la mashkurinaa Allaah iyo shukrillaha qofkii dadka walaalaha oo wax soo dhiiba aan ku shukrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma shukriyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa walaalahaas $13,000 soo dhiibay, ilaahay xaggiisa maahayd ka gaadho. Waxaa yeelay waa dadka aan ku tashanaynay oo waddanka iyo dalka iyo diinta intaba u maqnaa iyo dadkaba. Waxaa yeelay dadka sidaas oo kale haddii aan la heli lahayn nimankan khawaarijta ah oo arxanka daran layska meel celiyeen, ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa dadka walaalaha oo meesha noo jira oo jaaliyadda ah noo soo diray. Baan u mahadcelinaynaa, ayakana waa u mahadcelinaynaa. Wayna soo gaadhay lacagtaa soo dirteen, waana isticmaalnay, alaana baaqi bay noo tahay. Waa tirudi dib ayaa mataan loogu dhigay oo yacni waxa weeye waa daahdu wax kale maahan, waa mashquul ayaa la noqday oo mina sheekh mutqaana muxuu ahaa gudoomiyaha guddi difaac ayaa mashquul markata ahaa. Dhammaan mashquul la wada yahay. Marka waxaan leenahay aad u mahadsan tihiin, Allah idinka amal mariya leenahay, walaalihii jiraan leenahay, meesha ka soo qaadeenna barako iyo khayr Allah siiyo. Anaguna mataqaana sidii loogu talagalay baan ku bixinaynaa oo ku bixinayba meesha. Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Wasiil.